in wahti sohoyo oyo hawa in wahala la dora hawa in somali wenta hawa in somali wenta hawa waati assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal guud ahaan meel kasto daafaa caalamka si tooso nagala socotaan barnaamijkeena maawlada caruurta oo maalintan aynu ku wareysan doono caruur aad u daayar waxaan joognaa mid ka mid ah meelaha isugu yimaadaan caruurtu ee ka playground ee caruur badan ayaan wareysan doonaa barnaamijku sidaas ayuu ugu bilaabmay aniga maxamed axmed xuseen gaaban ayaa barnaamijka si weyn u wada wadna waxaan gudagali doonaa qaybaha kale barnaamijkeena ka kooban yahay waayeen kan waxaan gudagali doonaa bal qaybaha ciyaaraha iyo sida ay carruurtu u ciyaarayaan waxyaabo badan ayaan daawadayaal wada daawan doonaa aan wada soconno way hay daawadayaal imkana waxaan ku guda jirnaa bartanka meelaha ay caruurtu ku ciyaaraan halka waxa yaala leexooyinkii dad badan baa imanaya waalidiin badan oo caruur badan wada imanaya waa maalin jimca ah dhamaantood waxay doonayaan inay ka farxiyaan ubadkooda bal annaguna waxaan weydiin doonaa caruurtooda ee cidda ay salaamayaan iyo farxadda iyo bal waalidiintooda sida ay ugu mahad celin doonaan hore ayaanu sii socon doonaa muuqaalkuna saasuu inuugu bilaaban yahay toos aynu sii socon doonaa waxaan ku guda jirnaa weli qaybo caruur badan baa joogta waxaan weydiin doonaa dhammaantood bal dareenkooda iyo farxaddooda waa tahay daawadayaal waxaan ku guda jirnaa bartanka leexooyinka iyo meelaha ay sida weyn ugu ciyaaraan caruurtu bal iminka waxaan eegi doonaa caruur aad u daayar ayaa halkan kulley fadhida bal waan u tegi doonaa dareenkooda ayaan weydiin doonaa sida ay maanta u faraxsan yihiin bahalkanay saaran yihiin magiciisa yaan ku bilaabaa adiga mise adiga kiinamaa ku bilaabaa adiga kugu bilaabaa waa yahay magacaaga xuseen xuseen maxaad dareemaysaa maanta waad faraxsantay soomaa yaad salaamaysaa aabbahayo hooyaday dhammaantood maxaad leedahay aad baan idiin salaamaya aadaa dhammaantiinii salaamaya adigoo kamaradda eegaya bahalkana saarantii magiciisa ma garanaysaa waa faras dha waa faras waa faras ma jeclaan lahayd inaad isagoo nool fuusho faraskii caadiyo imika meelahan dhow jooga ha soo maha ha weligaa faras ma raacdo warmaas leedahay raac faras ayaan dhow soo maha magacaaga nimca khadar cabdilaahi yaa salaamaysaa xaafaddii dhammaan asxaabtii iskuulkii ardaydii kula dhigan jirtay ma salaamaysid maxaad leedahay dhammaantood aad baan idiin salaamaynaa waad leedahaydhammaantood waa salaamaysaa soo maaha bahalkana saaranta magiciisa ma garanaysaa weli ma fuusha faras may maxaad jeclaan lahayd oo kale inaad ciyaarto waay aad baan ku salaamanayaa magacaaga lwa cabduqan axmed yaa salaamaysa adeero hooyaday aabbahay dadkaya maxaad leedahay dhammaantood asalaamu calaykum ma garanaysaa magaca bahalkana saaranta faras soo maaha maxaad jeclaan lahayd maanta inaad ciyaarto halkan alaab badan baa taallo leexooyin baa yaala intaba inaad ciyaartaa doonaysaa keebaad ugu jeceshaa buushka buushka buushku waa kee halkaa ka yaallaa maxaad leexooyinkiiyo kuwaa ma jeclid jecel yahay kuwaana waad ciyaari doontaa magacaaga ifraax cabdiqan axmed ifraax cabdiqan axmed yaa salaamaysaa hooyaday aabbahayo dadkayga o dhan maxaad leedahay dhammaantay assalaamu calaykum weli ma ka qayb qaadatay barnaamijka maawalada caruurta home cable t v ha goorma maalin kasta maalin kasta waad daawataa ha shanta afartiyo barka ilaa shanta ha maxaad jeceshaa inaad daawato muuqaalada kugu quruxda badan aad daawato ha toman jeri baa ka mid a iyo haadha embisada iyo jiirka soo maaha aad baan ku salaamaynayaa way ayada waayahay weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenni aan ugu talagalnay telefishinka home cable in caruurta daawato barnaamijkani iyaga laftigoodu aan siino wakhti ay waalidkooda asxaabtooda dadkooda dhammaan cidda ay jecel yihiin ay ka salaamaan sidoo kale waxay jecel yihiinna ay naga codsadaan magacaaga amrade amina amina yaa salaamaysaa hoyo aabo ayeeyo ayeeyo ka eego maxaad leedahay dhammaantood maalin fiican dhammaantood maalin fiican baad leedahay anaguna waxaan ku leenahay maalin fiican
يا لفتي أنا والد وحن كلنا ما نقول عسل ما هو عاد بنكون سلام يا عاد بنت ما سنتي بقول كيف مقعة سلمان سلمان كم رد إيك يا سلام يا سلام يا هو يلا أبا هيا هيا أبا سلم يا محل هذا دمان تود مالي ونكسن مالي ونكسن ما دعوت برامج كم أولاد عرفتي هون كيبل ها مو قال كيبل وش عشان دعوت كرتون كي تومنشيري ها وصوب بدنا سما ها عاد بدنا سنت سلمان يا هاي مالي ونكسن سلام من عنو لكين قعد وكايا عمر عمر يا سلام مساء أباي هو أي محل ده دمانتو عليه هاي أبنا دي سلامنا ها هي ما دعوتها مقال كا برامج كهون كيبل تي في ها ما ولد عربتها ها محاج عشان مقال كيبل ده كوش عشان هنا دعوتها عالك علي تون تيري تون تيري حد كوش على تي تون تيري عاد كرتون هذا كلا يو حجابها كلا يجي لفتوه ده تشالاوي ودا سلام مساء مو قال كيف تعيشين أنكو سودي إنه أنك عصام نسا أما أنكو بده إنه مركز دعوة الصوت برنامجك كيفين كيف أي بب أنا ونا وانو بحالنا أنكو إنه أنكو سودي إنه نوتي من شريعة آه يحيى يحيى يا سلام نسا آه أبو ياسين حلا ده ما أنت دعوة من ذي سلام نسا أنا ونا دعوة أنكو سلام نسا يا باي باي gule dibreen markii kugu horeysaad halkana kale timaadaba manaynaan kaayeen badwaan imaatay had ciyaar samaanta gaariga mid qana soo loowado ha ma wallahi maanta kugu horeysa igu ma horeyso bale number aan imi kaagna saad ku haysay ina darow wanaagsan tahay in kale inay igdo markii kugu horeysaad ciyaarta way kaayeen badwaan imaatay عشان عيارتو yeah. مرك كله متشعلد ميا اللي حوينك وحيابها كلينا عيارتو حيابها كلام متشعلد ماي منو بعده تعيشي ما ترى أنا كنت بدي عكس سلو عيارو يو حيابها ها يا سلام يا سامان توالد كأجي دمان هو جاي إن أبا إبراهيم حسن إن إن هبا ذي إن مولى محمد إن أبتقى عبد الساق عثمان إن كمان موقع إن موقع الجر ها ما دعوة برامج كما ولد عرب تلفزيون كون كبير ها أي موقع لا ده تقول تعيش محاكم ده كان إن شان تشم يبص ذي تيركة aad baan ma santa ku soo badan doonaa anagunaa maalin wanaagsan ku rajaynayaa gaadhigaaga iska ciyaar khair badan ma ku rajaynayaa magacaadaro naima naima ya salaam isaa hooyaday aabahay ay maxallada dhamaantood فامل كيغو السلام يا ابو سلام سدمانت ها markii kugu horeysay aad timaada leexadan aad ku ciyaartaaba may maalin kasta waa timaada ha leexadi baa taala waxyaabo badan kala carurta ku ciyaaraan baa taala teebada ugu jeeshay wiiska wiiska ugu jeeshay laakiin ma cabsootid markii kula soconayo ma cabsoodo wadla baratay ha aad baan ku salaamina jumaa wanaagsan ya jumaa wanaagsan magacaadaro مستحو مستحو هذه هو كمرة ديجية كسر دوا برامج كين دين أكو دواني ما دوا تبر برامج كم أولاد عارف تيهون كيف ها مقال كيف هذا كوش عشى بين إن ما إن توم تريم كيار سما إن يا سلام سالك يا تكسلام مسا دمان وما د سلام كحمل كستي شو كانوا حنلي يا هيدا وشو عن وشو عن يو عاد بدو سلام مسا دمانته ها سما ها ala badan ba halkan taalo lagu ciyaaro keebad ugu jeceshay inaad ku ciyaarto doonta doonta ha laakiin ma cabsootid markii doontu marna saaw dhaqaaqayso marna sanu dhaqaaqayso mise wad la bartaa waa caadi waa la bartaa in badan baan karo caadi weeyaan sumaa jumaa wanaagsan anaguna kuleena aad noon ku salaamayaa way Thank you.
waatay daawad yaal imkana bal waxaan eega doonaa arur badan ayaa halkan joogta leexooyin badan bay ku ciyaarayaan dhamaantood ee aad bay u faraxsan yihiin waalidiintoodii baa wada bal qaar iyaga ka mid ah ayaan eega doonaa waan wareysan doonaa cidda ay salaamayaan iyo dareenkooda iyo waxa ay jecel yihiin bal barnaamijka maawalada caruurta ee telefishinka home cable tv iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadda magacaa saalax xasan xasan saalax xasan ku soo dhowo barnaamijka maawalada caruurta ee home cable waan ku dhowahay ayba markii kugu horeysay aad halkan timaada aad leexadan ku ciyaartaaba maye in badan baan ku ciyaari jiray ilaa imsano ilaa 3 sano adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda telefishinka home cable tv qaybta maawalada caruurta home cable tv maxaad jeceshahay maanta waxaan jecelahay inaan ka soo qayb galo ka marka halkanka salaamisa adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda hooyaday aabahay caruurtayda iyo wixii kale oo i garanayo dhan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu annaguna adiga aad baan ku salaamaynaa waxaan ku leenahay bal si wanaagsan leh hadow si ciyaar aad baan ku salaamaynaa waaye waxaan inikana inigu baraarujinayaa maanta oo keliya taa imanne maalin kasta noo imaada saa ma wareysataan waaye ayuu barnaamijkeenni ayaynu weli kugu dajirnaa daawadayaal war iska warrama khayre sugu wanaagsan idin markiidi ka horreysa aad leexada ciyaartaanba way maalmaha horan oonu soo aragnay ciyaaraad ciyaartaanayaashii waxaa ma ciyaartaan jimcayaashana marmar waanu imanaa yaad jeceyshid maanta in halkan ka salaantaan asxaabtii hooyo aabo marka goobood waxaan ku bilaabaya hooyaday aabahay marka labaadna waxay salaamaasxaabtaadii iyo dugsigii iyo macalimiintii iyo walaaladay had ku leeda dhammaantood asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ma markii kugu horreysay aad leexa ciyaartaaba mise in badan hore aad ciyaarta in badan oo horena soo ciyaar leexooyinka alaab badan ba halkan taallaa maxaad keebaad ugu jeceshan adku ciyaarto ma leexada ma kuwa kale gaadhiga la wadwaday leexadana waa mid ka mid ah waxyaabaha jeceshay halkan ku yaala aad baan ku salaamayna way adu halkan cid kama salaamaysid magacaa cabdiqaadir ba salaamisa cabdiqaadir hooyaday aabaa iyo macalimiintayda iyo asxaabteeda maxaad leeda dhammaanto asalaamu calaykum markii kugu horreysay aad halkan timaado ee aad leexa ku ciyaartaaba may in badan oo kale waan imaaday soo wad celiya magacaa cabdiqaadir ya salaamisa cabdiqaadir hooyaday aabaa iyo macalimiintayda iyo asxaabteeda maxaad ku leeda dhammaanto asalaamu calaykum anaguna waxaan ku leenahay aad baan ku salaamaynaa ma daawata barnaamijka telefishinka home cable qaybtiisa maawalada caruurta may maxaad jeceshahay inaad haddii muuqaalada barnaamijka maawalada caruurta home cable aan ku darno aad oo jeceshay ka haan jecel kartoono kale maxaad jeceshay inaad daawato kartoono kale ma daawadaan kartoonadan ka weynaaday haye aad umaasan aabaiyo hooyada iyo macalimiintaba dhammaantood maxaad leedahay wadnaasinti adigoo kamarada eegay markii kugu horreysa halkan aad timaadaaba may in badan mani maalimo badan baa timi ma daawataa barnaamijka maamulada caruurta home cable ha muuqaalkii baad ugu jeceshay ama fiidiyogeena daawata tamajeri ma jeceshayna kuu soo badan ya maana kuu soo badan imkana waxaan saarannahay mid ka mid a waxyaabaha ay caruurtu ku ciyaarto amaba loo yaqaano doonta caruur fara badan baa agtayda xaggan dambe xaggan fadhida bal dareenkooda ayaan iyagana weydiin doonaa magaca magacayga waxa cabdifataax daar xirsi cabdifataax daar xirsi ka waran doontana saaran tahay doonta wallaahi waa xiise badantahay mararka ka arkood waxay awoodeena la tagtaa cabaadka ka dhammaan dadka marba ka arko unkaxan ma doontu unbaad fuushaa markaad halkan timaado mise waxaa jira waxyaaba qurux badan oo kale sida leexada sida baabuurta oo aad ciyaarto ama aad xiisaysa iyagana may doontan ma xiiseeyo laakiin waa xiisee gaadhiga iyo taa dhicirka booda iyo leexooyinka kaleba waayahay ugu dambeyntiiya salaamaysa waxaan salaamayaa waalidkay aabayaal la unaxariisto jannad firdowsaaga iyo hooyaday oo hargeysa joogtaa salaamay macalimiinteedii igu soo tabacday digamaan waxaan salaamayaa hargeysa iyo madaxweynaha qaranka soomaaliland maxamed axmed maxamed siiraayo waxaad leedahay galab wanaagsan magacaa khaalid ya khaalid khaalid ya salaam saadeero hooyo aabo dhammaan salaamaya waad leedahay soo maa
hooyayaabo. Dhammaantood waxaad leedahay waan salaamayaa. Soomaa haad haa. Annaguna aad baan ku salaaminayaa. Haye. Waa yahay balda odayaalimkana waxaan eegi doonaa baldoonta. Yaa salaamisaa? Hooyaday. Maxaad leedahay hooyo aad baan ku salaamayaa. Jimco wanaagsan. Annaguna jimco wanaagsan baan ku leenayaa. Bay. waa tahay daawad yaalim kare waxaan ag joognaa faraska oo ah mid ay aad u jecel yihiin carruurtu inta badan ay raacaan magacaaga cabdirasaaq waxaa tahay ninka wada faraskan ilaa muddo intee la eg baad waday faraska anigu ilaa toddoba sano toddoba sano ayad waday faraskan ha inta badan carruurta inta badan carruurta aad bay u xiiseeyaan markay faraskan raacayaan waxyaabaha ay ku jeclaadaan maxaa ka mid a faraskay jecel yihiin ma si wanaagsan baad ugu wadaa haye waa sida fiican wata anigu aad baad umahadsantay cabdisaaq waa tahay waxaan saaranay daawad yaal faraskii oo ah muud ay aada u jecel yihiin inta badan caruurtu waa maalintii labaad aan faras raaco runtii aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay waxa uu ka mid yahay farasku gaadiidkii ay aadka ay u jeclaayeen soomaalidii hore aadna ay ugu faani jireen ilaa iminkana farasku waxa uu kaga jiraa bulshada soomaalida gaadiid aad iyo aad u wanaagsan aad bay u jecel yihiin dhammaantood bal waxaan eegi doonaa aniga iyo isaguba faraska cabdirasaaq faraskan aad ka wanaagsanle aan saarannahay runtii wuu cararayaa laakiin waa maalintii ugu horreysay waan la qabsan doonaa salaamaanyaad salaamaysaa waxaan xagganka salaamayaa hooyada iyo aabbahayga iyo dhammaan ehelkayga oo dhan iyo intii mooqaygii magacayga bata waxaad leedahay aad baan idiin salaamayaa ha waxaan maraynaa hawada sare ayaan iminka maraynaa ma markii kugu horreysay aad raacdo wiishkana mise marar horena waad raacday maya waa markii ugu horreysan raaca wiishka soomaaha ha maxaad dareemaysaa farxad soomaaha ma jeceshi maalin labaad inaad kusoo noqoto ha waay aad baad umahadsantay salaama baay salaamisa waxaan salaamay hooyaday aabbah haye iyo iyo waalidkay kale dhammaantood waxaad leedahay aad baad u mahadsantihiin ha sida wanaagsan aad leexada igu keenteen sida wanaagsan aad dugsi kaga geysaan waxaasoo dhan baad iga mahad celinaysaa ha maalintii kugu horreysay aad leexada timaadaa mise waa markii labaad ama markii saddexaad waqfad badan bay mana haye ma leexadaad ugu jeceshahay ma kuwa kalead ugu jeceshahay keeba kugu wanaagsanaa isleeday waa kugu wanaagsan aad ugu jeceshahay waxaan ugu jecelay waxa weyn waa weyn weli ma raacda ha waa raaxa imise jeer waqfad badan soo maaha aad baan ku salaaminaa maalinta ku wanaagsanaato waa inooyo maalin kale oo aan halkan isugu nimaadno adigoo wiishka saaraya waay baay magacaa madar madar yaa salaamaysaa hooyaday haye maxaad leedahay dhammaantood hooyo aabba caruurtii ilaahay jannada geli aadna waad u salaamaysaa ha ma daawataa muuqaalka ama barnaamijka maawalada caruurtii hoon kable tv ha kee waxyaabahan soo dayna keebaad ugu jeceshaa leexada iyo iyo ciyaaraan ugu jecli soo maaha markii kugu horreysay halkan timaadaa mise marar badan baa timi marar badan bani soo maaha aad baan ku salaaminaa maalin wanaagsan waa inoo iyo mar kale iyo adigoo sidan u qurux badan oo sidan u labisan oo leexada ciyaaraya hada amiin amiin yaa salaamisa amiin hooyo aabo soo maaha maxaad leedahay dhammaanteed aad baan idiin salaamayaa annaguna aad baan ku salaamaynayaa magacaa cabdalla aniga cabdalla yaa salaamaysaa waxaan salaamayaa cidda muslimiinto dhan iyo aabbayaasha iyo hooyadiinii sidoo kale kamaradoo kale waxaad leedahay aad baan idiin salaamayaa haa markii kugu horreysay aad leexada timaadaaba maay jimco kastaan imana oo deewaans kaga ciyaarna meel keebaa jeceshay ma leexadaad ugu jeceshahay ma waxyaabaha kale lagu ciyaaro keebaa kugu wanaagsan waxay igu wanaagsan oo lahay doonida iyo gawaadhida ayaa igu wanaagsan haa aad baan ku salaamaynaa cabdal magacaa naif naif yaa salaamaysaa waxaan salaamayaa waalidiinteedii iyo ciddii muslimiin oo dhan maxaad leedahay dhammaantood aad baan idiin salaamayaa aad baan idiin salaamayaa markii kugu horreysay aad leexada timo may waa maalimo badan waa nimaada keebaad ugu jeceshay ma leexadaad ugu jeceshahay ma waxyaabaha kale meesha yaalla keebaad ugu jeceshay waxaan jecelahay doonta iyo leexadan aad baan ku salaamaynaa ay magacaa ya magacaa shabeel shabeel ha magacaaga caadiga waa shabeel ha aad baan ku salaamayaa shabeel yaa salaamaysaa maanta hooyo aabo hooyo aabo maxaad leedahay dhammaantood aad baan idiin salaamayaa
أبي سامي. واي هيات شبلات بكم سامي يا. مقعة. مقعة حوي رقيم عن سليمان. يا سلام سرقي. عن سلام أيدي يا باي دمان فهم لي جا. وحال الله دمان سناد بني سلام يا. ها. مركي كجور سار كنا تما دوا. ماي كنت شير بني مادي. كيفاش كنت عايش حياة بحال كنا نقول يا رب ما عايش الله هذا ما عايش هاي دونتي هذا راه صار نيت. سبن ديجا أنا كنت شاله. سبن ديجا. ها. وكو كلام هم شاله. كو كلام سكشاله. واي عبد ما سنت رقي. هذا كلام لا. مقع. محمد سلمان. محمد سلمان. ها. يا سلام يا سلام. فهم لي كي قلنا يا هذا يا تتكلم سلمي تعلم. محمد الله دمن تداد بني سلام يا. واي أنا بسلامة. واي هاي ممركي كوكور سالك أنا تما دوا. ماي خميس والبا بتشمع والبا يمادة. كيف بعد كوتش عايش وحمش القعيري. أنا كوتش علي قاري عاشة. ما حد كوتش على تبا ورطة الواي اللي حوي إنكي إحنا في كل دم يلا. واي أنا كوتش علي قواري ده كبرنا. سما هذا مستقبل كوا حدون سنة قارك حاشو. ها. ما دروا ون. دروا ون أحسن نقطه. ها. أحب أقول سلامنا يا. واي أسمه مصطفى إبراهيم. يا سلام يا أسمه. أه سلامة مقدشة. يه. بس. دمان ولا الله ده هو يا أبي مسلم سيد. ما سلامة يا. هلا ده دمان تود. أني سلامة. أي عاد بكو سلامة. أي. وات هاي داود يلو حنكو جد شرنا قنتي جب جب ذي برنامج كينا محمد أحمد حسين قابنا يلا تهجن إن بدن مقال في عن قد دبي مقال كأنتي سهرنا دبي ويل كيس رايا ما أنت اللي تهجن بل محمد وحمد الدين دونا درين كيس سيجي ويل كيس محمد. نورت أيوب أحد بنكو سلام يا ما تفرحت بيتاي إن كيجي أحمد وقت كأن لقى هذا نيا أنت برنامج جوجل كذي مركا أحد بفرحت أنا ودريم يا أحد ما سنت أحمد صور بان محمد أحمد حسين قابنا أحد بنكو سلام هاي أيوب أحد بنكو سلام يا وات هاي داود يا لو حين تاسين وجود ما ذي برنامج كي تلفزيون كهون كابل تي في قيبتي سما ولد عرتو أيوب تلاقي شيء عرتو كل دقن مجال ده هرجيسة إن يبل كغب قاتم برنامج كنا ما ولد عرتا إدا السلاميان إدا تعليهن فرصة عن أوسيني حنا دي عندكم هنا قيام محمد أحمد حسين قابنا عرتي ده تاجن سجى ويل كيسي أصحاب تكلم برنامج كنا قال قيب قاتم أحد بنكو هنا قيام وانجوا أيوب رامي فرحة أيوب سيد عبد الرحمن هذا السيد عسيو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عاد بندش على داود يال جواب كستا يوم مركز تا